siyaasadan oo hadda saan loo wado eesel wasaara lirida baarlamaan lirida ay ku fikirayaan shacabka Soomaaliyeed waa dhibaateysan yahay dad baa yahasid cunayo maalin walba waxa la bedelaa maalin walba mashquul siyaasada waa siyaasadan mashquula la dawladda mashquulka la dhaa isku in isku mashquulo مشغول كهذا له سعنا هم ما استور كلا دم استور مدحوين كحين لا يشنه كل واحد مدحوين لك سوقي نه هذي وأنا كرمنا وأنا نقول فينا وأنا كل حسابته منا وأنا ما كنت قلت في فترة كه الصومالية وحهر يلا موشن وحلاقة بدلا يو تستور كا ذلك وحلاقة وضع إن ذلك الله سميه مدحوين يكو حجينا قارك مدا شعبك مقدسه ونلاح قاد نعد بهيا شبل وحنا ويدين سيدا واركانا قاركودا وحيسوقين وهري ما دين wax ka bedelka dastuurka gaar ahaan in dalka loo yeelo madaxweyne iyo ku xigeen waxa ay tibaaxeen in xilliga dalku ku jiro xaalad adag isla markaasina ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ee fatahadu saameeyay loo gurmay isla markaasina aan lagu mashquulin siyaasada qaar ka mid ah onlada waxay yiraahdeen ee waa maastay TV shabeel noo ku dhawahay magacaygu waa Cabdulla Cabdullaahi een hadaan ka hadlo aragtideeda ku aadan in wadanka dastuurka qabyada ah la dhameystira in madaxweynaha uu ku dhawaajiyay een ana ahaan kulli fikrad ahaan waa taageersanahay madaxweynaha sababtoo tahay een masuul kasto oo olola doorasho ku jiro een wuxuu yiraahdaa waxa ugu horeeyaan qabanayna waxay tahay inaan dastuurka dhameystirno een marka hadii madaxweynihii shaqadii isaga markii hore ballanqaadku sameeyay qayb ka mid ah haddii hore u dhaqaaqayo oo aan rabno inuu fuliyo een hadii mas'uuliyiin dowlad ka tirsan ayaga naftirkooda ay leeyihiin wax laga ficanayay ahaayeen kulli aan aragtay ahaan waxay tahay in madaxweynaha in lagu taageero howlaha uu wado dadaalka wadanka iyo halganka uu wado in lagu taageero inay tahay xilli siyaasada lagu kala duwanaado hadda lama joogo dad qaar waxay leeyihiin fatahada wadanka ka jiro xoogay xaalada kala duwanaa wadanka iska jirto waxay ku ficnaad in dadka gurmadkooda laga shaqeeyo laakiin dowladda marka la dhaho shaqaale marka la yiraahdo shaqaalihii ugu badnaa hadday ka howlgalaan marka dowladda way qaybsantaa waxa waa ayaga marka shaqadooda yaqaano ha loo dayaan leeyahay mas'uuliyiinta kale ee hadda dhaliilaya dowladda hadda jirto shaqada hadda ay hayaan ku heesto waxaa leeyahay Janiskiina suga madaxweynaha annaga ballanqaadka uu noo sameeyay waxa rabnaa inuu marka xilka ka dhigaayo uu na dhaho intaasaa idin ballanqaaday intaasaa idin qabtay inuu na dhaha rabnaa maahana shaqadii loo dhiibay iyadoo qabyo ahoo meesheeda tahay inuu wadanka uu ka dhigo ma rabno marka dastuurka in la dhameystiro madaxweyne ku xigeen la yeeshane kulli waxa madaxweynaha ka sugeynaa eheday waana karabnaa waana uga firnaa waana kula xisaabtameynaa magacii horta waa Cumar Cali Sheikh Xasan marka waxa leeyahay horta Soomaalida horta iyaga kaliya isku mashquulaan xagga siyaasadda hadda la dhaho marka waxa leeyahay siyaasadan oo hadda saan loo wado eesel wasaara lirida baarlamaan lirida ay ku fikirayaan shacabka Soomaaliyeed waa dhibaateysan yahay dad baa yahasid cunayo ay joogan daadad iyo wabiyaasha ay ku soo fataxeen roobna waa ugu sii dar ilaa xaggiisa waa way ka yimaadeen marka waxaa loo baahnaan lahaa in ay shacabka ay qabtaan oo ay dhimanayaan ma aha keligood inay iskugu mashquulaan eesel wasaara waxaa dhihi lahay horta eesel wasaar in meesha laga saaro ma aha anaka horta anakiya wadankeena xaaladiisa wax lagu jira fiiri magaalada muqdisho horta xaaladeeda fiiri geedihii xambaladooda wadooyinkay buuxaan biyaha waa dhul fadhiyaan marka waa ujeedaa maalin walba waxaa la bedelaa maalin walba mashquul siyaasadda waa siyaasadan mashquula la dawladda mashquulka la dhaa isku in isku mashquulo mashquulkooda la soconaa imuu ma umadu wax ay u qabanayaan ma laha golaha baarlamaanka waxaa aniga u dir lahay mooshinkaas meesha la keena ka saara wadanka waa ujeedaa xaaladiis nin walba haddaa uu sameysto nin walba haddaa uu sameysto meeqa daaraan dhisana ya meeqa dabaqyadaa dhisana haddaa nin walba oo ku fikirayo oo dabaqyadan oo ku fikirayo dadna buush ku jira dadna daadad qaadayo haddaa idinka dhexdiin aad ku mashquushin dhibsama war umadna oo maxamed waxa loo qabtaan leeyahay war dhawaa saaxib horta magacaygu waa Cabdulla Cali Maxamed arrintaas hadda wax yar ka hadlaniyo horta dalka dastuur usoo yaalay oo soo jireen horaa jiray oo ah madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ani ahaanteeda macnaha fikirkeyga markaan ka dhiibto waxay ila tahay niyo in ra-iisul wasaaraha la lagu wado madaxweynihii ku xigeen ma anfacays waayo madaxweynaha hal waay madaxweynihii macnaha madaxweynihii la taliyihiis waa la gartay laakiin madaxweynihii iyo madaxweynaha ku xigeen aniga waa ra'yigaas mooti magacay maxamed yuusuf aadanaan lahaa xilligan horta xilli munaasab ma ahan in waxyaabahaas in laga hadlo munaasabadu waxay tahay yacni hadda dalka wuxuu ku jiraa asaa dal dhibaateysan yacni fatahaada ku jiro
يا ودوينك بيا حر حري وحياة بس إنه كفكران وقت حاضر كان رئيس الوزراء إن يعني اللي جسهره تاس أنا هانتي فكرة هانتي إلى ما أهان بكا رئيس الوزراء إن ورئيس الوزراء هذا الشقة ذلك وهاي وهاي وحو وعدن ربع ذلك إنه هر مريو مركا مذحبينه هنا برنامج كيس إنه في عني هاي لكن وحياة بس إنه دب هادو لكتان أو برنامج كيس وعدن إن مركا لك هاللان هاد إن اللي جهاللو بن دواتوين كجرتو يو ودوين كان أو بيحر حري يو دت كدواتيسن يو حلو قبتو عبدو هبعير كتشور باهين تا شبال مقديشو